Like, share, comment. Gambalan kata isi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magaling wa Ustaz Jabir Salah Sido, magaling Frankis. Halka aad nagala socotaan waa Somteach Online. Maadada aan ku balansanahay waa maadadii chemistry-ga ahayd. Casharkeeni hore ugu dambeeyey wuxuu ahaa ayuubiga naymka ayaan soo dhameynay examplyadiisii oo qaabka loo sharaxayay. Caawa waxaa inoo bilaaban doona marka beejka 12-aad gaar ahaan ciwaanka isomerism in alkanes. Isomerism waa naaneysida in alkanes ee alkanada. Macnaha markii la qoro compound-iga isku dhiska markii la qoro wuxuu leeyahay same molecular formula. Molecular formula oo isku mid ayuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay different structural formula. Leeyahay qaabka macnaha uu samaysmayo ayaa kala duwan. Marka halkii compound isagoo laga hadlayo marka waxaa loo qoraya marka qaab kala duwan ayaa loo qoraya. Qaababkaas kala duwan loo qoraya waxaa lahay marka asiga naaneysida alkaniska la marka markii laga hadlayo marka alkaniska waxaa jiro methane, ethane iyo propane. Ay waxaa la yahay no isomers, waa isomer ma lahan. Haddii lagu dhaho methane meeq isomer uu leeyahay, there is no isomer, macna isomer ma lahan. Ay waxay leeyihiin biskaliiba one possible structure, hal qaab dhismeed ay u sameysiin macquul gal ay leeyihiin biskaliya. Wax kale oo loo soo qori karo ma jiro. Marka sida aaweeda methane iyo propane iyo ethane ay waxaa la hayaa, there is no isomer, wax isomer ah ma lahan. Isomers maxaa la yahay, qasim maxaa lagu qeexayaa? Isomers naaneysta ayaa are defined as waxaa lagu qeexayaa molecules, molecule-ada ayaa lagu qeexayaa with the same molecular formula. Molecular formula isku mid ay leeyihiin, macnaha formula molecule-kooda waa isku mid, but laakiin waxay leeyihiin marka different structural formula. Formula structure-kooda uu kala duwan yahay ay leeyihiin, markaas qaab dhismeedkuba macnaha oo formulahooda ayaa kala duwan, laakiin qaab dhismeedka formulaha molecule ahaan waa isku mid. Kaas waxaa la hayaa asiga isomers ayaa la hayaa. Marka isomerska ayaa are defined as waxaa lagu qeexayaa molecules waa molecule-ada with the same molecular formula. Molecular formulahoodana uu yahay kuwa isku mid ah, but laakiin waxay leeyihiin different structural formula, macnaha formula kala duwan oo macnaha qaab dhismeed ahaan ay leeyihiin. Marka ayaga okay, because maxaa yeelay of their different structures, qaab dhismeedkooda oo kala duwan awgeeda. Isomerska siga half wuxuu leeyahay different properties, astaamo oo kala duwan ayuu leeyahay. Isomerska ayaga half waxay leeyihiin different properties, astaamo kala duwan ayay leeyihiin. Marka ayaga oo indeed xaqiiqdii they are different compounds, ay waxa la hayaa waa different compounds, isku dhisyo kala duwan waaye. Si aawad marka alkaniska ayaga ay kishabit waxay ku soo bandhigayaan jane, waxay ku soo bandhigayaan jane silsilada ay ku soo bandhigayaan jane ka soo lagu magaca marka jane isomerism, silsilad naaneysida ay ku soo bandhigi karaan. Markaasi waxaa leeyahay isomerska ayaga waxaa la hayaa waa molecule-ada kuwaasoo leh molecular formula oo isku mid ah, laakiin waxay leeyihiin structural formula oo kala duwan. Sababtu maxay tahay? Different of their structures, macnaha structure-kooda oo kala duwanaada awgeeda ayay sidaas ay u noqdeen. Sida aaweed marka isomers ayaga maxay leeyihiin? Isomersku waxay leeyihiin astaamo kala duwan ayay leeyihiin. Marka indeed xaqiiqdii marka they are different compounds, ay markii laga hadlayo isomers-ka ayaga waa different compounds, waa isku dhisyo kala duwan waaye.
سأوي بقحنين أمرك ألكين سكايجا كسهبيتو حيصوبن دقايان جينا إسوم ريسم سلسلة أو حيكوصوبن دقايان أنا إسدي يكوصوبن دقايان مركاي okay and there is only one possible structure وحاجره حلقة بسمات ومعقولة أياجره كليا for each of the first three alkenes سدح الالكين وهو ريسا there is only one possible structure for each the first three alkanes see that methane ethane and propane بعدين امرك there is waxa jira only kaliya one possible structure hal qab dismet oo وحاجر معقول قال for each the first three alkanes saddexda alkane mid kasta ugu horeeya saddexda alkane ugu horeeya mid kasta mkan ka hadlayno waxa la waxay leeyihiin one possible structure ay leeyihiin waxaana ka mid ah methane waxa ka mid ah ethane iyo propane sida awgeed waxa la hayaa mkan ka hadlayno methane ka methane waa CH4 waa one structure uu leeyahay hal structure waxaa soo haray mid kale oo magacaabo CH3 this is ethane asiga waxa uu leeyahay one structure kale ma laha asigana isomer ma laha macna waxaa soo haray propane waa CH3 CH2 CH3 kan waxa la asigana halka structure uu leeyahay saddexda makiin isku daro waa saddexda ugu horeysa waaye hal structure ay leeyihiin basically isomer ma lahan ayaga and molecular formula hoodo waa isku mid waa ka samarka CH4 molecular ama kale hal la CH4 loo qoray koy kan dil roosin imkay loo qoray molecular formula waxa la yaa labadan C waxa dhasa C2 labada H3 H6 soo ma ka sagan waxa la yaa C2 H6 soo la ethane kan ka leeyno the first three members saddexda ugu saddexda macnaa qayb ugu horeysa of alkanes ayaga have only kali waxay leeyihiin one possible structure hal possible structure ay leeyihiin therefore si awgeeda the number of possible isomers in an acid macquulka ah of other alkanes ee alkanes kale ayaa is calculate la xisaabinaya iyadoo loo isticmaalayo MacBride's formula qaadidan iyadoo loo isticmaalayo qaadidan waxay tahay 2 ku jibaaran n oo laga jaray 4 oo kadib lagu daray 1 where n halka nambarka n is greater than or equal to 4 nambarkaas waa inuu ka bataa ama la mid noqdaa 4 nambarka duu 4 ka yaraado waxa la yimaa ma jiro 3 amalad 3 waa propane marka sharciga lagu sheegay buu xaalay nambarka waa is greater than 1 is greater than 4 but equal to 4 macnaa greater than or equal way waa inuu ka weynaadaa 4 ama uu la mid noqdaa 4 tirada waxay ku sheegaysaa marka isomers markii la raadinayo nambarka markii la raadinayo waa in tiradaasi ay ka badataa kaarboonada 4 hadii kale waa inay 4 ahaataa marka and it indicates waxaan lagu micnaa ku muujinaysaa the number of carbon atoms n waxa la dhahay waa inay ka badataa ama ay la mid noqotaa 4 isla intaasi ayaa indicates waxay ku muujinaysaa number of carbon atoms tirada carbon atom ay ku muujinaysaa note ugu markaasi this is only applicable macna tani ayaa kaliya waxaa loo adeegsan karaa 7 carbon atoms 7 carbon atom ayaa loo adeegsan karaa waxaa la 4 ayaa laga soo bilaabayaa waxaa lagu keenayaa ilaa 7 ayaa lagu keenayaa okay hadaan fiirno marka qaacidadu waxay u qoran tahay 2 ku jibaaran n minus 4 oo lagu darsaday hal way qaacidada marka waxaan ka soo bilaabaynaa koow butane waa 4 carbon waaye waxaan ku heli karnaa mak isomerkeeda marka aan sheegno waxaan dhahaynaa butane marka sheegno waxaan dhahaynaa laba soo qaado n
كربونك هو ها أفر هيدروجينك هو ها توني هو ها كده بحدينا مقلوب سوق هذا إن ما قال هاي سنة نمبر أوف كربونك هو أفر أو لقى جرى إس الأفر تيان كجرى يا وحن كدرى يا حالا كدرى مركا أفر تان كجرى أفر هاي سو بهاي إبر وحن ده مقلوب كجبرن إبر واي بلا سوحن ده هاي حال وحن أغنى مركا مكيلو جوجا كسبون أنت كجبر كمكيلو جوجو wax kasto ibar ku jibaareen oo lamid yahay hal inuu lamid yahay kadib waxaan dhaynaa laba ku jibaaran ibar waxay lamid tahay hal ay lamid tahay balaas waxaan dhaynaa halkii kalintiisii yahay hal hadaan ku daro hal waxa ay soo baxayo laba ay soo baxayo isomers of butane ku noqonaya af ay laba way markaas macnaa diiruma ka be butane meeqa ay isomer u leeyahay waxa dhaysa laba ay isomer u leeyahay okay waxa la maqilay toba ay la gaarsiinaya la markaasiga ila toba loo isticmaalaya waxaan noo xig marka bentane بنتين وحنا قلنا يا C5 H2 ألف شن لبقى كده فوق وطبعاً لبقى كده طبعاً لبقى عديد هذي مركب بنتين كان في رنو نمبر كم هاي سنة نمبر كم هاي سنة شن أيام هاي سنة بنتين كلا شن وعي خعديد سوقات مركب 2 to power n minus 4 أو لقوا دري حل وعي 2 دي نسوقات n the boss كده حكم بدلين دون مكشن حكم بدلين هنا أو لقى جري أفر أو لقوا دري حل شان دي لغا جر افر وحا سو بخايا حل وا لبا كو جيبارن حل واي او لوو دري حل واخ كاستو حل كو جيبار اس لبخي يا سو بخا ماركا شر اي كسبون انداس واي مقسيغا شي كاستو حل كو جيبارن اس لاسيغا يا سو لابت ماركا تو كو جيبارن وان وحاي لميت هاي تو واي بلاس 1 وحانو سو بخايا ماركا 3 انو سو بخايس ماركيدنا 3 ايانو سو بخايس لبا دي حل لوو درو وحا سو بخايس 3 لبا لوو دري حل 3 واي اوكي بنتين ميقا اي سو مارو ليهي بنتين وحو ليه 3 اي سو مارو ليهي okay la tobal gaarsiina maadaama la waxaan u dhimaa maqal 6 iyo 7 ee hexane waa 6 c6 h 4 iyo 10 lix laba ku dhufo 10 iyo 2 laba ku dar 10 iyo 4 waaye nambarka waxaan haysanaa 6 ayaan haysanaa kadib waxaan dhaynaa maqal xadidno soo qabo 2 to power n minus 4 waaye plus 1 waaye waxaan dhaynaa marka n minus 4 n waxaan haysanaa 6 laba ku jibaaran 6 oo laga jaray 4 waaye oo lagu dari hal lix hadaan ka jiro afar waxa ay soo baxay labo labo ku jibaaran labo oo lagu daray hal waaye okay labo ku jibaaran labo maxaa laga wadaa waxaa laga wadaa labo lagu dhuftey labo le laga wadaa markaasi labo oo isku dhuftey labo jeer laga wadaa labo ku jibaaran labo okay labadan labo jibaar waxa ay soo baxay afar ay soo baxayo waxaan ku darsanay hal ay soo baxay lagu dari hal afar hadaan ku dar hal waa shan waxaan dhahay marka hexane meeqa ay soo maray leedahay hexane waxay leedahay shan ay soo maray leedahay shan naanays ay leedahay okay waxaa loo qori karaa shan qaab ayaa loo qori karaa macnaheena markii laga hadlayo waayahay mid ugu dambeeyay marka oo loogu talagalay qaacidada waxay ahayd 7 ahayd marka heptane aan soo qaadano heptane markaan raadinayno heptane waxaa lagu helay qaacidis heptane nambarkeeda waa 7 waxay u qormaysaa iyada marka C7H oo 7 iyo 6 ah 7 2 ku dhufto 10 iyo 4 2 ku darso 10 iyo 6 kadib waxaan dhaynaa marka qaacidada soo qaado 2 to power n minus 4 plus 1 waaye laban soo qaatay n waxaan haysanaa 7 aan haysanaa oo laga jaray 4 aan dhahayaa lagu daray hal waayahay 7 aan ka jaray 4 waxa ay soo baxay 3 ay soo baxay waxaan dhahay marka 2 ku jibaaray 3 oo lagu daray hal aan dhahay markaasi saas marka ii tahay 2 ku jibaaray 3 maxaa loo jeedaa marka 2 ku jibaaray 3 maxaa laga wadaa 2 inaan isku dhufto 3 jeer oo markaasi 2 times 2 times 2 2 2 ku dhufo 4 4 2 ku dhufo 8 waaye waayahay 2 ku jibaaray 3 waxa ay soo baxay 8 ay soo baxayso kadib waxaan dhahay 8 oo lagu daray hal ayaan dhahayaa waxa ay soo baxay marka 9 8 aan ku daray hal waxa ay soo baxay 9 marka waxaan ognahay marka anaga buug waxa ay noogu qoran maxay tahay 8 way noo qoran tahay 9 way noo qoran tahay 10 way qoran tahay aan fiirina mag CA seel uu saaraya asiga octane seel uu soo saaraya okay octane waa 8 C8 waaye H 10 8 aan dhahaynaa markaasi seel uu soo saaraya asiga waxaa lagu soo saaraa makiir soo saarayo waxaan dhahaynaa C magana nambarka waa 8 nambarka wuxuu la mid yahay 8 ayuu la mid yahay maadaama nambarka 8 uu la mid yahay waxaa dhahaysa marka qaacidada ku baroobay marka 2 to power n minus 4 waaye kadib marka balaas maxaan ku darayaa marka balaas waxaan ku darayaa qaacidada markaan joogo 8 markay tahay 2 aan ku darsanayaa markaasi balaas 1 meeshii dhahay balaas 2 aan dhahayaa okay waxaan dhahayaa marka 2 ku jibaaran 8 oo laga jaray 4 oo lagu daray 2
سديد دانك جر أفر وحاي سو بحاي أفر لابو كجبارن أفر واي أو لغو داري لابو مركاسي لابو كجبارن أفر محا لغو دا لابو أو لسكو لفتي أفر جيرو لابو لغو لفتي لابو لغو لفتي لابو لغو لفتي لابو وحاي نو سو بحيس مركاسي لحي طوانا نغو سو بحيس مركاسي لابو كجبارن أفر واتواني لح وحان قدر آيه مك لابو قدر آيه مركاسي طوان لح دان قدر لابو محاي سو بحاي مركا وحاي سو بحاي طواني سديد أي سو بحيس مركاسي وحان دا آيه مركا وحاي نو سو بحيسو طبعًا يو سديد لبقى جبران أفر وحنا صباح مكتوبين طبعًا يلح لبقى قدرنا طبعًا سديد واي أكتين وحولي هاي طبعًا سديد أي سومر أنتم سديد خبير الله خير كلام أوكي سجل هدي أنفير المكان C M حياتي نونين أنفيرنا نونين وحو عصير مكسي سجل H طبعًا يو H وحو على باتنا يو هم مكسي سيل لو شقيا مكسي وحال لو شقينا يا two to power number kii wuxuu ilmiitay marka makaan joogo 9 ayuu ilmiitay waxaan dhahay 2 to power n minus 4 oo lagu daray 8 markuu waa 2 ku daray waan si kordhinay markaasi plus 3 ayaan dhahay markaasi plus 3 ayaan dhahay okay 2 ku jibaaran intaan ka cadeeyay waxa ilm in waxaan haastaa mak 9 aan haastaa oo laga jaray 4 oo lagu daray 3 aan dhahayna markaasi okay aan si fiirina maka labo sagaal danka jir afar waa shan okay lagu daray saddex aan dhahay markaasi labo ku jibaaran shan maxaa lagu wadaa shan oo la isku dhuftay labo jeer waaye labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo laba shan jeer la isku dhufanay macna waxa soo bixaysa marka 32 soo bixayso oo lagu daray saddex waxa soo bixaysa maqeedan 35 makanka hal leen nooneyn wuxuu leeyahay 35 isomer ama 35 qaab ayaa loo qori karaa macna waayahay midka ugu dambeeyay marka oo dikeenka ah طبعًا كربون كم قوته ديكين هو طبعًا كربون سهل أخرى كراسيكا لب خاب أخران كرتا لب خاب يا أخران كرتا تروين كمش كوسفن أو مش كوخر إيسومرز كان كوخر مش كوخر تروين مش كوخر أو لب لق بلاوي بيوتين لق صوب بلاوي لب سدة شن سجال طبعًا سديد سدون إيشن أنت إسكو درسو بحكة صوب بحاي صوت واتني شن كلا صوب بحيسو خاب كلا أسميك الواحد هاي أوكي ديكين ديكين ما دام أوي هاي طبعًا كربون أوي هاي وحنا يا سيتين هيك لواتن إلا هو يا سيكا مقاسي أخرى كرام مقاسيكا نمبر كي هو طبعًا إلى سو أمريكا وحنا يا قاعدة كبروبي إن مينس فور واي بلاس وان عندها يا ديكين كا كدي وحنا يا دنا بلاس ذا نمبر نمبر كي مركا قدرة يا مركاسي بلاس نمبر واي مركا نمبر كم قدرة يا وحنا يا تو تو باور إن مينس فور بلاس وان بلاس إن عندها يا مركاس إن قدرة يا كدي وحنا يا لبس سو خادو إن وحاستا بوس كي طبعًا حاستا مينس فور عندها يا بلاس وان عندها يا بلاس إن وحاستا مركا لدنا طبعًا يا حاستا مركا قاعدة استعمال يا مركا قاعدة مكحيتها بحاء والسمين يا مركا قاعدة كلها حالو ده تضحى باستعمال سا قاعدة ينكرسلو صار مكسلة ما مك مكيرس صار يعني وحنينا مقلب السوق هذا طبعا كجري سا أفر وحاكو صوب حي اللي حاكو صوب حيو كدي بحاري سا بلاس وانا يا ده سا كدي حاكو سا بلاس طبعا كدر سني سا مركا سي أوكي لما كوجي بير اللح معي نحن كرتا مركا labo ku jibaar lix waxa loo jeeda labo oo la isku dhuftey lix jeer loo jeeda marka labo oo la isku dhuftey lix jeer 2 times 2 times 2 times 2 times 2 times 2 ku labo sida 4 shan lix labo labo ku dhuf 4 labo ku dhuf 8 labo ku dhuf 16 labo ku dhuf 32 32 labo ku dhuf marka lixdan 4 waaye lixdan 4 haysana okay waxaan ku darayaa halkaasi waxaan ku sii darayaa 10 ka ku darayaa maqaas lixdan 4 dan ku dar hal waa lixdan 5 lixdan waxaan ku darayaa 10 waxa ay soo bixis marka 7 iyo 5 ay soo maris diikeen waxaan dhahayaa wuxuu leeyahay 7 5 ay soo maris ama waxa loo qori karaa 7 5 qaab ayaa loo qori karaa la maqaasiga waayahay example 1 example 1 waxa la leeyahay marka draw waxa sawirtaa draw waxa sawirtaa maxaa sawireysa 5 isomers for hexane 5 isomers for hexane shanta isomer uu leeyahay hexane ayaa sawireysa example 1 waay solution okay marka isomers uu leeyahay hexane ayaa la rabaa in la sawiro isomers hexane uu leeyahay ayaa la rabaa in la sawiro hexane waxaan ognahay wuxuu ahaa lix uu ahaa lix laga jaray 4 waa 2 2 to power 2 waa 4 4 plus 1 waa 5 hexane makanka halayno isomerka number of isomers kiisu wuxuu la mid ahaa 5 isomer waa 5 isomers ayuu lahaa
waxa lagu magacaabo hexane. Hexane wuxuu leeyahay 5 isomers ayuu leeyahay. Hexane wuxuu leeyahay 5 isomers markaan ka shaqeynayno waaye. Hexane maadaama uu leeyahay 5 isomer ma kuu leeyahay, anagu waxaan loo diray marka inaan qorno shantaas isomer ee hexane uu leeyahay in la qor ayaa loo diray. Okay, haddii la diray hexane waxaan dhahayna marka ugu horeeyso hexane soo qaado. Hexane wuxuu ahaa CH3. Okay, waxa uu qori kartaa marka qaab u ah structure uu qori kartaa, qaab condensed uu qori kartaa. Marka haddii aan soo qaadano C, waa sameynayna marka waxaan dhahayna marka C 6 carbon waaye, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Horta kow waxaan samaysan doonaa hexane-ki caadiga ah, normal hexane-ka samaysan doonaa, normal-ki ahaa. Waxaan ku dhejin doonaa marka bondiga ku dhejin doonaa marka single bondigi uu lahaan jiray alkiinka ayaan ku dhejinaynaa marka. Waxaa qabsanaya all hydrogena, qabsanaya meel kasta oo single bondi ah hydrogena qabsanaya. Single bondi kasta waxaa qabsanaya hydrogena ku buuxinaya macnaha waayahay. Hydrogen ayaan ku buuxiyay. This is kan waxaan ku magacaabayaa hexane, ayaan ku magacaabayaa normal hexane. Kan waxaan ku magacaabayaa normal hexane ayaan ku magacaabayaa. Waan dhameystay xaaladda koowaad, ayaan dhameeyay. Waxaa ii xiga marka qaybta labaad ayaa ii xigta, normal hexane ki waan qoray. Qaybta labaad marka waxaan dhahayaa marka hexane ki maadaama aan qoray hexane-ku waxaa la iga rabaa marka qaabka kale ee loo qori karo inaan u qoro. Kow, haddaa la qaaban haystaa shan aheeday, hala iska bixiyey, afar ay soo hartay. Saa markay ii ahayd marka hal mar aan ku soo ceshano CH3, CH2, CH2, CH2. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6 waayahay. Saa markay ii tahay waxaan sameynayaa marka kaarboonkaana soo jarmaynaa hal methyl dhinacan qaybtan ama qaybtan ayaan remove gareynaya, macnaha meesha ka saaraya qaybtan, meesha ka saarnaya marka aniga hal qaybta ha noqoto, inta ka saara qaybta midig ka saara ama qaybta bidix ka saara, meel kasta ka saara kartaa. Kolle waxaa loo baahan yahay inaad ka saartid hal meel, inaad ka saartid loo baahan yahay waayahay. Methylkan dhinacan jira saar ama kan xagga jira iska saar waaye. Markaan ka saaro waxaa ii soo hareysa marka bayrant jeenku waxaa soo haraya shan xabaa soo hareyso, shan kaarboon ayaa soo hareyso. Aan sameyna marka haddii hal kaarboon meeshan aan ka bixin marka waxaa noo soo haraya marka waxaa noo soo harayo CH. Okay, shan kaarboon, 1, 2, 3, 4, 5 shan kaarboon. Kaarboon koowaad iyo kaarboonka ugu dambeeya alkinka markii la joogo saddexa ku dhiga jirooto waa la yaqaanaa. Waxaan rabaa qaybta labaad inaan dhisa alkinka micnaha hexane-ka qaybta koowaad isomer kow waan bixinay, baranjin caadi hal mar aan sameynay. Hadda waxaan rabaa inaan ka dhigo marka asigoo baranja, asigoo dabar le micnaha sameynaa oo aku jiraarna maqa aniga oo lagu dhejinaya marka ala micnaha baranja aan soo looga dhigaya marka. Hal methyl aan soo saarnay, halka methyl aan soo saarnay marka waa inaan ku dhejinaa marka meesha koowaad, inta ku dhejay ama inta ku dhejay. Waxaa ku jineysaa marka in lasoo tiriyo kaarboonka labaad, inta ka tiri kaarboonka labaad, halkaas methylka macna aan soo cunay aan kaarboon ku dhigsanaya markaasi waayahay. Haddaan inta ku dhejiyo waa sameyn karaa marka CH3. Haddii rabto waxaa sameyn kartaa marka inta ku dhejin kartaa marka CH3 isku mid waaye, inta dilulogy ama dilulogy isku mid waaye waayahay. Saa markii aan sameeyo marka kanaan ku dhejiyey kuwaan u dhameystiraya marka hydrogen kuwa u dhameystiraya, 2 hydrogen 2 hydrogen kan wuu ku dhigay marka. Waxaa dhahaya marka asiga 2-methyl-pentane allah makiila magaca maxaa allahane 2-methyl-pentane waayahay. Waa 1, 2, 3, 4, 5 2-methyl-pentane isomerkii labaad aan sameeyey, macnaha halkii maxay tahay aan soo saaray ayaa inta ku dhejiyey marka,
halkii methyl koob uu ahaa baranjin wuxuu ahaa lixab uu ahaa lixab markuu ahaa waxaan sameeyay hal ayaan ka saaray hal methyl ayaan ka saaray halkii methyl aan ka saaray waxaan ku dhajiyay kaarboonka labaad aan ku dhajiyay hadaan dhinacaan ka keeno intuu ku dhigayaa hadaan dhinacaan ka tirsado intuu ku dhigayaa markaasi saas waaye okay haddu ay qoran tahay marka waxaa ii qoran maqshan kaarboon ay qoran hadaa wuxuu ahaa lix u ahaa halanka jaray hal makaan ka jaray waxaa ii soo haray shan ay soo hartay shanta ii soo hartay waa kaasaa marka makaa shanta ii soo hartay intaan dhigta marka si uu sameynaa marka makaan ku dhijinaya waxaan samayn karaa marka sida buugu inuu qoriya makaa u samaynayna marka waxaa dhahaysaa kaarboon koowaad soo qaado kaarboonka labaad kaarboonka saddexaad kaarboonka afaraad kaarboonka shanaad okay kaarboonka labaad waxaa ku dhigan marka siga kaarboonka labaad waxaa ku dhigan siga kaarboona ku dhigan marka okay sida aawgeed maqsan waxaa kusii dhigan marka sigana hydrogena kuleh saddex hydrogena kuleh macna methyl u ahaa halkii oo methylkan soo saaray waaye hydrogen okay hydrogen hydrogena ku buuxinta okay hydrogen hydrogen waayahay single bond kasta waxaan ku buuxinayaa hydrogen ayaan ku buuxinayaa kan ugu hore iyo kan ugu dambeeyana waxay leeyihin ayagana saddex hydrogen ayay leeyihiin kan ugu hore kan ugu dambeeyo waxay leeyihin saddex hydrogen waayahay haddii waxaan sameynay laba isomar aan sameynay aan ku xijina marka isomarkii saddexaad isomarka saddexaad aan ku xasana marka labaan sameynay saddexaan aan ku xijinayna marka saan markay tahay marka kii hadda sameeyay wuxuu ahaa CH3CH oo ku dhigan yahay CH3 okay CH2 okay kow labo saddex afar shan hal methyl lix u ahaa hal methyl aan kasoo jaray kaarboonka labaad aan ku dhijiyay marka hadda shan uu isoo noqday marka lix markuu ahaa hal aan ka jaray shan aan soo haray baaran jinkii mar labaad haddana kaarboonkan methylkan ama methylkan aan cuno haddana mar labaad haddana aan ku laabana haddana markaas waxaa la rabaa hal methyl meesha inuu kasoo go'o marka hal methyl meesha soo go'ayo haddii baan ka saaray haddii mar labaad aan ka saaranayaa methylkan haddii mar kale aan soo qaadanaya haddana aan soo bixinaya marka maxaa ii soo haraya marka meel kaarboon ay soo harayso kow labo saddex afar kaarboon ay soo harayso oo jiif ah c kow labo saddex afar waayahay afar kaarboon ay soo hartay afar kaarboon maadaama ay soo hartay ani maxaa haystaa marka hal methyl intaa kasoo jaray iyo hal methyl si khaas ugu yaalay waxay kolligaya marka koowaad iyo waxay kolliga macnaha labaad saddexaad iyo kolligaya marka ayga ka makaan kacay waxaan dhahay two methyl benteen ayaan dhahay kana ay soo haray marka kaarboonka labaad waxaa ku dhigan hal kaarboona ku dhigan kaarboonka saddexaad waxaa ku dhigsan kaarboona ku dhigay haddaa inta soo tiriy labo haddaa inta ka tiriy labo dhib ma keenaysa marka waxaan dhahay marka kaarboonkan maxaan ku buuxinayaa hydrogen ayaan ku buuxinayaa maqasiga single bondigiisa hydrogen ayaa qabsanaya okay hydrogen waayahay hydrogen okay aan buuxina marka meel kasta oo banaan single bond iyo hydrogen ayaan sii doonaa marka waayahay hydrogen kaarboonka ugu koreeyo iyo kaarboonka ugu dambeeyo ayay sidoodaba alkeynka markii la joogo waxay leeyihiin saddex kaarboon saddex hydrogen ayay leeyihiin marka asiga hadda maxaa haysanaa marka isomarkii koowaad wuxuu ahaa hexenkii oo dhammaystirnaa n hexen ayuu ahaa kaarboonka isomarkii labaad waxaan sameynay hal methyl oo lixdii aheed ayaan hal methyl kasoo bixinay shanaa soo hartay shanta markay soo hartay kaarboonka labaad dhinacaan kasoo tiri ama dhinacaan ka tiri kaarboonka labaad waxaa ku dhigay hal methyl ku dhigay isigana waan sameynay shan kaarboona jiifka noqotay isomarka labaad uu ahaa isomarka saddexaad maxaan sameynayaa marka isomarka saddexaad waxaan sameynayaa isla jiifkii shanta ahaa ayaan halka soo bixinayaa haddana okay waayahay shan haddaan soo bixiyay afar ay soo harayso marka labaad iyo saddexaad isna waxaan ku dhijinayaa labadii methyl aan ku dhijinayaa markaasi hadda waxaan haysanaa marka saddex isomar aan haysanaa marka saddex isomar ayaan haysanaa okay saddex isomar aan haysanaa saanay noo qoran tahay saa marka haddii aan qorno waxaa loo qoraya magayada CH3CH okay uu ku dhigan yahay CH3 okay CH uu ku dhigan yahay isagana CH3 okay CH3 akhri magaciis maxaa la amkaasi kan kan waxaa la hayaa kow labo intirso marka kow labo saddex afar two iyo three waay two iyo three maxaa ku dhigan methyl waxaa la hayaa two comma three di methyl
2,3-dimethyl جينك غير مقاييس بيوتين لاكاس اينس وحالا هيكسين واي هيكسين ان كان لنا انغا 2,3-dimethyl بيوتين الله هيا انت انا هيسنا مقدنا waxaad imi marka labo isomer uu leeyahay lix shan isomer uu leeyahay saddexan ka qaadan ma qadana kan waxa sameeyna ma carbonka koob iyo labo kaga dhigay ee laba saddexad ku dhigay 2,3 dimethyl butane aan leenay qaybta kale waxaan u sawirayna marka carbon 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 afar carbon aan sawirnay afarta carbon ka sawirnay labadii methyl baa ay ku leeginaayeen laba saddexad ay ku leeginaayeen hadda waxaan sameyn doonaa marka hal meel aan ku dhijin doonaa marka kan ay kan ku dhijin doonaa inda ka tirano saddex u taga in da sotirin law wa marka waxa samayn kartaa marka kan na ku dhisi law methyl am kan lugu dhiji law methyl isku mid la marka sirta u qori kartaa qaybtan ku dhiji ama qaybtan ku dhiji isku mid ma ka hadu haa doon marka qaybtan ku dhijino CH3 intan halyeena CH3 okay inta hydrogen ku buuxi okay marka soo banaan single bond iyo hydrogen kii ku buuxin doona marka naga intaas waa waxaan sameeyay maqad afar xabaan sameeyay waxaan dhigay maqad xabaad ee aad iyo maqas ugu dambeeyo halka ugu dambeeyay muxuu noqon karaa maqam kale magacaaba waxa la hayaa maqil magacaaba waxa la hayaa 1 2 3 4 hadii number ay loo macnaa number in qasmay dirro aad ee 1 2 3 4 khald waay number in ku xal fiirnaaya een methyl kan inta ku dhigan oo inta ku dhigan inta mu dhow yahay mise inta u dhow yahay inta u dhow yahay ma kima macnaha number aan hadan kaasi 1 2 3 4 inta soo number aanaya hada inta soo number 3 u imaade inta soo number 2 u imaade saxdan ka macnaha ma kala number aanaya inta laga bilaabo marka inta soo bilaabaya oo loo fiirsaa ma number ma kala sameeynaayo okay een afar xabaan qornay mid ku u dambeeyay marka shanaad aan qorna marka mid ku u dambeeyay wuxuu ahaa afar carbona ee shan carbona ee sabaran 1 2 3 4 shan shan carbona ee sabaran haddii waxaan sameeyay carbonka waxaan ku dhijiyay labaadan ku dhijiyay ama intan kaga soo dhijiyay labaad nacan soo tiriyay inta waxaan hayaa macnaha ma ka soo tiriyay 1 2 3 4 shan intan ka tiriyay 1 2 3 4 shan waay waay hay marka marka intan ka tiriyay inta soo tiriyay labo waay intan ka tiriyay labo ay noqday intan kul dhijiyay daati laakiin waxa idinnaa ma kan oo qulijinaa marka booska saddexaad aan qulijinaa methyl ku idinnaa okay hadu hanay ma intan qulijinaa ma kan methyl intan qulijinaa methyl 3 aan qulijinaa methyl qulijinaa 3 aan qulijinaa methyl intan qulijinaa CH3 inta waa hydrogen aan qulayay halkan hydrogen lagu buuxinaya iyo single bond digeeda waa yahay okay kan makiil magacaaba waxa la maqasiga waxa la hayaa een waxa la hayaa 1 2 3 intan ka 3 3 waay intan soo tiri 3 la waay isku mid ah markaasiga waxa dhaysa waa 3 3 3 maxa ku dhigan methyl jinga dheer maga isa la asiga pentane la maqasiga pentane okay hadu waxaan sameeyna marka shanta isomer ee uu leeyahay isku dhiska lagu magacaabo compound lagu magacaabo hexane hal mar hadaan ku dulmaray aan ku sameeyno marka koow aan qorno hexane isomer uu leeyahay shan xabaan dheene hal mar aan dulmarno marka okay waxaan qornay lix carbon 3 4 5 6 okay hydrogen aan ku dhigan isomer koowaad waay isomerki koowaad uu noqday isomerki koowaad isomerka maxaa la hayaa waxa la hayaa hexane ayaa la hayaa isomerka waxa la hayaa hexane isomer wakiil magacaaba ka waxa dhaysa hexane ku hadu waxaan sameeyay mid ku horeeya sameeyay maxaa la asiga hexane ama hadii karta n hexane isomer ku ay sameeyay isomer labaad maxaan sameeynaa intaan aan baxsanaya intaan ayaan ka baxsanaya macna okay 1 2 3 hydrogen iyo hal carbon la baxaya id maxay u soo haray marka 1 2 3 4 5 carbon ay soo hareeso 5 carbon aan sawirnaa markaas 5 carbon ayaan sawirnaa 1 2 3 4 5 5 carbon aan sawirtay soo hartay halkii waa soo qaatay okay halkaas aan soo qaatay marka waxaan sameynaya hadaan saan u tiriyo waa 1 2 3 4 5 waay saamka u tiriyo
انتو تريد مقرس كو لابو سده افر شن وحان سمي كرا مركا كاربونك اللبادان قد جنا مركا واسوق هذه كاربونك اللبادان قد جنا مركا لها سمي هذن كاربونك سده هذن قد جنا اوكي لابو خاوالو خور كرا لنا عن كسوفير كاربونك اللبات لنا عن كسوفير كاربونك اللبات لكن مركا ام قد جي مركا حد وحان وقادن كرنا مركا كاربونك اللبات انا كان قد جي ام كان قد جي لواس اي بنا بس واي هاي ان سمي مركا سيو سمينا يا وحان سمينا يا كاربون ugu dambe waxa ku dhigay C3 hydrogen ku dhigay kan ugu hore waxa ku dhigay C3 lamid asiga 3 hydrogen ku dhigayso ana waxa la ma ka carbon ka labaad ku dhigay misalkan soo heere aan soo amex soo saartay lix carbon waa hal carbon kala baxay carbon kaas aan kala baxay waxa rumarka inaan ku dhijiyo carbon ka labaad wuxuu inoo inta ka tiri kana laba ah hadda aad tiri kana laba ah carbon qaadan kara marka laba mar ma qaadan karto ina markan ku dhijis marna kan u dhijis ma laga yeelay markaas hal mar lagu leeyahay biskeliya hadda kana u qaata marka kan waxa ku dhigay hal carbon ku dhigay carbon ka marka asiga wuxuu leeyahay saddex dabar uu leeyahay saddex bond uu leeyahay oo dabar ah saddex single bond uu leeyahay hydrogen ku buuxinaya markaas kan hydrogen uu qaatay kan hydrogen ku buuxiyay waa kaas marka kam ka dhawaaqay maxaan dhahayaa waxaan dhahayaa 2 methyl carbon ka labaad ayaa ku dhigan methyl ku dhigan jinkas oo baaran jinkan waxa lagu magacaabaya pentane lagu magacaabaya intaas waa qaybta xmn isomer ka labaad uu ahaa isomer saddexaad isla shan carbon isoo qaad waayahay ku labo saddex afar shan kan koowaad oo uu ka bilaabanayo markasto asiga wuxuu leeyahay saddex hydrogen uu leeyahay macna waa isla faansanahay kan ugu dambeeyay saas ay lamid tahay saddex hydrogen ayuu leeyahay waayahay hadda waxaan sameeyay carbonki labaad ayaan ku soo dhiji Soomaan hadda ma carbon labaad baa buuxina marka kan carbon labaad uu mar matalay dhinaca aan soo tiriyo buuxi kan carbon labaad uu matalay dhinaca aan soo tiriyo asiga iska buuxi maxaa faraaqa marka kaarboonka saddexaad ayaa faraaqa ah kaarboonka saddexaad waxa ku dhigay marka hal methyl ku dhigay maqasiga soo qaado kaarboon soo qaado marka kaarboonka saddex dabar uu leeyahay hydrogen okay intan hydrogen aleysa hadaar saan waa dhigi kartaa waa ka tagi kartaa kuwaan waa ka tagi kartaa saan badi mar la dhaho waa dhammaatay waa buuxa saas uu ku buuxaa waaye ku buuxsa sabuuga uu ku yahay hydrogenta ku buuxso okay kan maxaa la makiil magacaawaya waxaa la yahay 3 methyl meena kaarboonki saddexaad iyo waxa ku dhigan methyl ku dhigan jinkas magaciisa la asigana bentin aya la maqsiga saddex isomer asmiye isomer afraad iyo soo marka isomer afraad waxa sameeyneena haday waxa sameeyneen lix u aha hal methyl kala baxnay hada shan aan noo taalo shan tii noo taalo aad hal kala kala si bixina methyl kale mid ma loo yeelo mid kala si qaadan doona marka waayahay shan hadii ay tahay hal laga jaro meeqa soo yareeso afar kaarboon soo hareys marka afar kaarboon aan soo hartay afarti kaarboon no soo hartay midkan kaarboonkan koowaad ee kaarboon koowaad ee kan ugu dambeeyay waxaan ognahay saddexda hydrogen iskeen ayaga waa siinay saddex hydrogen faraha ka saarnay yaa soo haray marka labadan kaarboon soo haray laba xaalada ku banaan kaarboonka labaad inta saan soo socdo hada saan soo socdo 2 labo saddex afar waaye marka saan soo socdo saan waxaan dhahay 2 labo saddex afar waaye okay hadda waxaan haystaa marka maadaama afar la aan haysto laba kaarboon aan maqan kaarboonka saddex hydrogen waa la socota macna bondi kalintu u yaala macna afar bond waaye hal bond intu u yaala waayahay kaarboonka saddex hydrogen uu wataa macna methyl waaye laba methyl ay maqan labada methyl ay maqan waxaan sameyn karaa marka hal mar waxaan u dhijinayaa kaarboonka aan u dhijinayaa okay inta dhan ka tiri laba waaye inta ka tiri laba waaye ma la ogol marna kan ku dhijiyo marna kan ku dhijiyo ma la aqbalayo waxaan sameeyna marka labadaas kaarboon labadaas miisaal kan haasto inta ku dhijinaa mise inta ku dhijinaa daarawa okay waxaan sameeyna marka kan waxaan ku dhijinaya hal aan ku dhijinaya kan waxaan ku dhijinaya hal aan ku dhijinaya okay inta kaarboon ku dhiji inta kaarboon ku dhiji labadii kaarboon aan haystay waay hadda haystay miisaalka waay okay buuxi marka ayaga ninka soo qaadanaya saddex hydrogen uu qaadanaya waa siinay kan saddex hydrogen uu leeyahay asagana waa la siinaya saddex hydrogen waa siisay okay kaarboonka ma kasta dhammaystir ma kasta laba hydrogen si marka waayahay kam waxa uu magacaabay ma kasta kow labo 2.2 mega misaal ku dhigan laba misaal ku dhigan daay misaal aad isma ka erag laba madama uu daay isticmaaleysa daay misaal jeeng dheer magaciisa Allah asiga butane Allah ma kasta waxa la haya butane magaciisa butane waa anaga waxaan ka aldeen xeen la way isoo marka inta qaab loo qori karaan ka aldeen qaabku noogu dambeey marka anagu inta joognaa baxsan karnaa qaabku noogu dambeey inta baxsanayna qaab noocyaga baxsanayna marka waxa sameeyneena labadan misaal ah haysano waxaan ku dhijinada kaarboonka labaad aan ku dhijinay
كربون كلابات مدام من كل جين هذا اللابو ده نسوق عليه من كل جين كرا ما يمر كل جين كرا سكمة توه هذا أنت كل جيو أما ده أنت كل جيو اللابو ده كربون سكمة لا مركزي تاس وكسو جد بي هذا حر مركا إن كلف جين مركا بحزمين يا هل حب نقول رأي ويا هل كل مسوق هذا يا كن كلا سينا مكس وسينا يا أفر كربون يسوقات أفر كربون يسوقه أفر كربون كو لابو سدة أفر هذا هو كل جي كان كل جي لو مثال كل جي هذا كان كل جي هذا كان كل جي اسمه مد بأمريكا تاسك سوق دبلي مد أود من بأمريكا لابد معنا كوانا كل جينا يا كوانا كل جينا معنا لابد مثال سي يو سي سي ذا بروح أمريكا وحيو بعنت سدح دبرك مكان واسيني دبرك اسمه حلو بفينا يا هيدروجين حلو بفينا يا دبرك اسمه حلو بفينا يا هيدروجين حلو بفينا يا كان هيدروجين كبوحي كان هيدروجين كان هيدروجين انت كان صورت طاقه نمر كم حاسين اس هيدروجين كم حاسين اس هيدروجين كم وليس ده هيدروجين وليه اوكي كان سيده وكله ده هيدروجين وليه اسغنا حاسين نمر مغاوه مركه كو لبا سده افر سيدي مركه 2.3 2.3 يا كل جنه داي مثال كل جنسين 2.3 دايميثايل 2.3 دايميثايل بيوتين الله يقصي 2.3 دايميثايل بيوتين هل كان سيمكسو قوين هنا عشر كيكو سابسنا ايسومريزم كا سوماليا واحد انشيغا سيكسيك نيما لسكادافو سوم تيتش واه علمي لسودو دوبي هدا يا ايد انشيغي والوغو سوشوري